sidaadada cadahayni shalay baxay qaarkood aad kuma qashteen waxaa dagaalo goos goos ah maalmahanba ay ka soconayeen deegaanka abaal ee gobolka bakool kaas oo u dhexeeyey maleeshiyaad kala taabacsan al-shabaab iyo kuwo kale oo u hogaamiyo mukhtaar rubu abu mansuur maamulka koonfur galbeed ayaa sheegay in dagaalkaasi ay ka qayb galeen ayna ceyriyeen kooxdii al-shabaab ee soo weerartay mukhtaar rubu wariyaheena jamaal axmed cusmaan ayaa khadka telefoonka kula xiriiray wasiirka amniga koonfur galbeed xasan xuseen maxamed waxaana uu weydiiyey marka hore xaaladda deegaanada lagu dagaalamay ciidan mahadsanta beryaabin dambe dashabaad la bareersa dagaalay ku jireen deegaanadaas abal ee hooskooyas degmada xudur dagaaladana wala indhexeeyeena wadaadkii mukhtaar roobo ahay oo marxor ku bahiyey nimanka al-shabaab nimankii al-shabaab haayay dhibaatada ka haayay umadun soomaaliyeed maadaama dagaalayo dareereen dad oo deegaanka deganna qorshoolka dagaalamay ciidamadu walay ka guuleysadeen gebi ahaanba meelogii dagaalka ku dareeray geekan la wareegaan marka ma waxaad la wareegteen deegaanadii maleeshiyaadka mukhtaar roobo ay joogeen iyo deegaanadii kale ee kooxdii kale ee kasoo horjeeday mukhtaar roobo iyo shabaabka ahaa ay ku dagaalamayeen mukhtaar marka hore walay haayay lan oo horeyna shabaab aan ku tirsanaay kabacdina sadisana koore isku kubahi sayadi idiis oo markii soo ogaaday inay nimankun waldiimeen wedna oo dad ka dhibaatay hayaan maalin walba dadka liisku dilow xoolaa la baada uu soo ogaaday kubacdii diis isku fadheedi meeluu isu fadheedina deegaanka isu wax ku jeeday isu fadhaladii hayti balse deegaankaas walay weerarha ka qaaday niman kale ka tirsan al-shabaab oo meelo fogfog ha ku duuli deegaanaduna la wareegnay meelogii nimankii haduuli iyo qooyan hayti laakiin wasiir waxaa laisweydiin karaa oo dad badanna shaki ay ka muujin karaan ilaa hadda ma jirto meel uu mukhtaar roobo uu ku yiri waan ka baxay al-shabaab laakiin waa jirtaa in khilaaf uu ka dhexeeyey xubnaha sarsare ee kooxda al-shabaab dowladna ay ka liftay inuu deegaankaasi yimaado sidee baa arrimahani aad ku aamini kartaan mar haddaysan jirin inuusan al-shabaab ka bixitaankeedu uusan shaacinin mukhtaar rooba al-shabaab usan ku badna al-shabaab maabu weerara fadna mukhtaar xaaladiis in badan ala dareerna inuusan yaal badan mukhtaar iyo shabaab walay ka shaltabeena fakirka ini dadkun dhibaatada lagu dhaafo go'doomintun la kahaayo degeenadun koonfur galbeed shareediyo la go'doomiya lagu dhaafo ini dadkun maalin welba la qarxiyaayo boqol qofood walan hallayna diin islaam iyo diin gaalamed dabta injarna ini la dilo sidaa fikirkaas yaa ka shaltabeen arrangiye ka bilaawatiina may arran sanayaal badan hadareeti waay walay kale tusaale kiinka goobta mukhtaar uu ka sugan yahay abal dowladda koonfur galbeed ilaa iyo tumi siyo kilomitr aan jarti ega jeey meele dagaalna ma ku dhiina maana mal weerarna balse wa xaalad oo la ogyahayti oo mukhtaar si nabadgeliya inuu iska rooga deegaankaas balse dhibaatada wali huriyay nimankii cadowga haayay jidadkeedun in meel walba godoomi oo mudun dhibaatay ya geeg haddana walay fadaayeen inay dhibaatada sii badiyaan shididiina sii badiyaan wadaadka aan weerareen ilaahay idinkii balse weerar shogol faa'iidee ma ku helna waana ka guul daraysadeen insha allah marka kooxdii al-shabaab ee deegaankaasi joogtay mukhtaar rubu soo weerartay aad tilmaantay inaa hadda aad kala wareegteen deegaanadii ay hore u joogeen xaggee bay qabteen iyagu ta shabaabka aday dhulku dhul oo baadiye oo wiimu nimanka cadowga ena aday bakasaasa markii meelyo weerar ama qooyaan hoblo ku jibi nagadaayan haddana meelo oo xurdhaan ku qooyeen yaan nagadeen sidaa unu rajeen insha allahu tacaala walina rajeen dhammaanba ina lagu adkaado doono kolkodhow ilaahay idinkii marka ma waxaa dhacay dagaal aad deegaanadaas kaga qabsateen mise markii ay maqleen in ciidamada maamulka koonfur galbeed deegaanadaasi inay kusoo wajahan yihiin ayay iyaguna halkaa ka bixin maalin mogunba dagaala dareere sidaadiiba la dareerta unuun walbadan unu ku hadalnay laanta v o ega nafti wareysii badan unu ka siinay dagaali dareereen dagaaladiina walku ku adkaaday nimanka cadowga insha allah marka dagaalkan maamulka koonfur galbeed lug mu ku lahaa mise wuxuu ahaa mid uun markii ay maqleen kooxda al-shabaab deegaanadaasi koonfur galbeed ayuu kusoo wajahan sidaasi uga bixin dagaalka mardaama deegaanka laka duuli marna inaynu ku maranayna ilaahay idinshii meel alla meeli deegaanka ku tirsan oo cadowga iska dayaan inay dadka ka dhabaatayaanna walayba tabartaana inaynu ku fujiyan oo iska dayaana insha allah sida muuqata dagaalkan wuxuu dhacay shalay wax khasaaraa dagaalka shalay lay madiina shalay io daraad io badareeri dagaalka maalamo iska xisigo dareeri haddee goobba dagaal dhiyona khasaare dhiya insha allahu dhinigaana khasaare wal ee badan ma jiran ilaahay idinkii walay rajeyane nimankun
الدباتي ومضم إني ومضل حوضه إلى هذه الشيء رجيا إن شاء الله. لين حول كورا مقصار أنت لك بعد مقصين أنا أرجع في سين. والله هذا هو من اللي كده قال مقصار بدنا جرا عن لكن هذا كوي لما أنا يعني أهرم فلو لكن إن شاء الله تعالى بس رجيا شيء إني لقاط كذا نبغى كذا. دور جرا أي كوحد على شباب ديان كاسس هو ويرين أو أي سكوت ديان إني قبضة أنا وميشا أي كعريان مختار روبو سيدا موقتنا وميش سطور قالين حدا حدا دينكو كله جيالتين مجرى ولا عتق قبضان المركز الدب أي سكوت أبابلان كوحد على شباب ودقالك kala idigaana dad ka dhaca qolada ashabaab ee khawaarishte ugto umadoon mar walba dabaad kaayan mandara lama ku nagabaayan dalku intii uu ku xirir tiraa in nimad ku dhiga una maayo korna geeku ku baad wal maxweer raayeen ee korna balse walay rajeynay inay ku difaacan insha Allah deegaanka Ilaahay idin shee marka maxaa ka qorsheysan muqtar roobo muqtar roobo lan oday deegaanka dalbiyo oo qorshi goon ah oo hadda kulana majaro muqtar roobo sadoon meelish lugu roobo kor hab sadoon deegaanada koonfur galbeed meelish xaro ku sheedo kor insha Allah وزير كأمن جاه مامورك كونفوق قلبات حسن حسين محمد وريه جمال أحمد عثمان وورمي دقالك كدعي قبل قبلك بقول